أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله والله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان ومد برنامج جديد كحرنا رير يوتيوب وايد سلامي ميل والان بان آذي داد والان ميل والان مقالو سوق الآن بها لكان كدع ضيئو دي سوق العقد كليا ماها سوق وبلشده مركا عياري انتي لقو مقنابان عنيقو نفكيشن آذي تيك توك بان فكيشن آذي تيك توك بان فكيشن آذي مركا هادا ايدين صلابتا ان شانل كي قفكي داوداو سبسكرايب كي يثمم كي يشير كسار تيك توك مركان آدينا دقال با لايقا هوركينا دقالكي مركي لايقا هوركينا الدفاع بانقلا دفاعي مركان قلينا حدا لديك إذن صواب بوقضا مركا حيدين شيئا يا قفكي شانل كيقا داودا وصو دوو تيك توك كيقا كسو دوادا يوتيوب كيقا كسو دوادا فيسبوك كيقا بيش كيقا كسو دوادا تيسا بدريالا توكالا كدرا واح بدان أو بدان أو بدان أو بدان أو بدان أو عن كي يابي بان صو أركي لكن حدا ما فلانقين كرو ما دام أنا فلانقين كن هرت عياري أدونك عياري هرت ألا نقدميه عياري هرت ألا نقدميه وفكيشن كي مركي عنك صباحينه وعياري دم عذينا تيك توك بقى ساي وتيك توك بقى كم قناة هذا وايدين صلابت أنا أطبها يجي وطا أنا أطبها يجي وطا أطبها لعقة بان إدين صار نقضة وحبضن با تيك توك صار صعدة ووناقة وطلقي ay ugu dhahayn tolkay oo igu dhahayn ciil badan baan qabay oo ah xaga tolnimada anigu mar walba waxaan ahay gabar daarood ismaaciila ana deeqofal bana uu og yahay inuu daarood aan ahay wax maanta la isaga soo cilcilinayna ma jirto laakiin awl wana waxaan jeclaan jiray inaan soomaalnimadeeda ku dhex jiro soomaalidi ay mooyaana wax kale waa ka waayay daaradku ayagoo waa bini aadan wax kasta waa ka iman karaan laakiin aniga ay caayaan ma han odaygi daarooda ma caaya halkaas waxba isku dheerihiin aniga saqafki i caaya oo aan daarood ahayn odaygi daarood haa caaya asagu soo qabsanaya kali laakiin hadaan daarood la joogo waxay caayaan aniga kaligay aniga kaligay oo kay weeyey marka hadii odayga la nabad geliyo marka Soomaali kul caydeyn mayso waliba dumar ku caydeyn maayaan niman ka la qaata dumarku ay madaynayaan umarku dumarku waa masayir badan yihiin inkastoo dumar badan oo wanaagsan ay jiraan laakiin majority gooda dumarku waxba isma quraan nimanku waxba isu quraan nimanku waa isdhageysan in badan baa idin sheega dumar waxba isma quraan haddana ka sugmayo haddana kama sugaayo wax isu quraad laakiin waxa jirta waqti la is haya jirta aniga naag inta ii timaado waa ku taageeraa maniin waa ku jecelahay ma dhahayso hadii naag i taageertana qabiil ha igu taageerto daaroodnimo ha igu taageerto ama daarood ha ahaato amba soomaali kale ha ahaatee anoo daaroodkayga ha i taageerto tolkayna hadda i dhahaan aniga raalli ahow hadda i dhahaan soo dhowow rag tol ah oo shalayta ii gabiyey oo isoo dhaweeyey baa jiray maadaama ay raggaasu jireenna aniga iga badan nimankaas isoo dhaweeyey oo tolkayga ah oo gacmo furan igu soo dhaweeyey soo dhaweyn ka wanaagsanna waa ka sugaaya inta aan raadinayo weerax baan ahaa neefku markuu inta ilmo dhalo oo ilmihiisi waayo wuu weeraxaa marka lixdaas sano weerax baan ahaa haba darbi isku qaad haba darbi isku qaad waxaas waxbaan raadinayay wax i fahmo i gartana waa waayay marka lixdii sano ay dhamaatay hadda hadda lay gartay marka tolkay hadduu tooso maxay idin soo haray magaca odaga daarood Ismaaciil oo anaga ina dhalay dadka inaan cayno ma rabo laakiin waxaan rabaa inaan magaceena difaacano inaan sharafteena ilaalsano inaan tolkeena dhinaca kaga jirno Soomaali ma israacayso Soomaalinimana wax ku noqon maysa hadaadan daaroodnimo wax ku noqonin adoo daaroodda Soomaalidaada raac laakiin adigu mar walba priority koobaad daaroodnimadaada si priority-gaaga koobaad daaroodnimadaada si adduunku waa horumaray wadamada annagu ka nimid social iyo adduunyo iyo social security iyo gobolaysi iyo waxbay leedahay annagu qabiilaysi baynu leenahay marka dad qabiilkoodii wata hameen walba boorso ku wata oo ku faanaya oo kugu caayaya oo kugu dulmaya oo kugu xayeelanaya oo kugu faanaya oo sheeg sheegaya
annagii dal la sheego dadkii ugu qaalisanaa ka dhalanay inaan ka xishoono oo aan dhahno oo naga daaqo milka oo naga daa Soomaali baa inooga fiican qof kasta oo Soomaali ah reerkiisa waa u rabaa qof kasta oo Soomaali ah reerkiisa waa u wataa qof kasta oo Soomaali ah reerkiisa wuu rabaa daarodka wuxuu jecel yahay inuu geeda sarawaabka iyo Soomaalnimo yaa la kala saarin iyo aan haday daarood dhexdiisa isugu soo noqdaan laba laba isugu cunayaan baraha bulshada Soomaali kalena waxay ka raadinayaan inay Soomaalnimo helaan anagu Soomaalnimo ma diideyno Soomaalnimana waa rabnaa laakiin waxaad Soomaali noqon kartaa markaad adigu israbtid markaad adigu isceshan kartid markaad adigu isdhageysatid markaad adigu isxurmaysid markaad adigu isqiimaysid markaasaad dad kalena qiimeynaysaa markaasaad ummad kalena ka xishoonaysaa markaasaad ummad kale la dhaqmi kartaa laakiin adigii oo kala firirsan adigii oo habeen iyo maalin gabadhaadi iyo wiilkaagi iyo odagaagi iyo madaxweynahaagi iyo ismkaagi iyo ra'iisul wasaarahaagi iyo wadaadkaagi iyo gabadh qof walba oo ka dhalatay reerkaaga la caynaayo adigiina aad leedahay Soomaalinimaan rabaa ma waadan Soomaali adigu ahayn lagu caayaayo maadan Soomaali ahayn qofka ku caayahayase maguuna Soomaalinimo awsan kula ahayn muxuu qabiilnimo kugu caayaya waa waxyaalaha runta weeye fiqi talki kama jirna tagaa la yiri qof walba waa dadkiisii aniga caawa haddaan daarood la caynin Soomaali isugu ka mid bay ahaan lahay laakiin waxa ay dhibta qof allaale iyo qofkii soo fariisa daarood bu caayaya daarood israba oo isdifaacayan ma arag hadday jiraana waa dad yar oo aan badnayn qof daarooda ma arki karo lafalafa isu ceyrsanaya ummadii kalena daarood ahaan bay noo ceyrsanaysaa inaan ma taqaanayto in cumar geele daarood ahaan buu noo ceyrsanayay maanta dhowtu arkaysa gabdhaha waxay isu siinayaan waa daarood nacayb waxay isu soo jiidanayaan wax isu galayna male walaal ma ahan ilmo adeer ma ahan isku qabiil ma ahan waa community waa brigada roos is aroorsanaysa maxay isu aroorsanayaan daa nacaybkaaga adiguna maxaa leedahay Soomaali baan ahaa Soomaaliga brigada roosa isu aruursatay adiguna aadan isu aruursanayn kii kula dhashay aadan aruur u sanaynin ma ii sheegi kartaa anigu afku xoog la leeydahaa afkaasan xoog ku leeyahay ma fahantay daarood baan ahay lix sanaa waxaan waa weyrixay lix sanaan weyrixsanaa oo daarood ifahmi waayey maantay ugu dhowdahay daarood inuu ifahmo maantana dantayda waa aqaanaa hadday ifahmaan kowdhe hadday ifahmi waayaan labadhe mar walbaba daaroodnimadaas cuskanaya jalalkaygan haddaan ka hadlayna daaroodnimaan uga hadlaya daaroodnimaan ku amaanaya daaroodnimaan ku waaninaya Soomaalida kalena haddaysan ayagu isoo doonan aniga ammaan ba iga helayaan jalalkaas yarkaa baan haystaa facebookgayga insha allah ulahaygaasna waa wad wadaa wax badan baan rabaa inaan iska bedelo laakiin ogow kama xishoonayo inaan daarood ahay waan ku faanayaa waan ku tashanayaa waa ku dhaqmayaa waa ahay daarood adigana waa kaaga xishoonaya anigana daaroodnimo iga xishood haddaad iga xishoon weydina inaan kaa xishood ha u fadhiin sawir la yaqaan maaha qofaan iga xishoonayn kama xishoonayno qofaan gabdhaha iyaga ka xishoonaynina kama xishoonayno qofkan sharaftayada ka xishoonayn kama xishoonayno daaroodow taasa ina wada khusaysa in cumar geelahan aad moodid buluun la afuufay ya ee dhacdhacahaya ee daarood nacaybkiisa u soo fariistay ya shalay markii la ceyrsanayeen balbala balaaya degan aan lahaana aan lahaayeen dowladdaas Jabuuti baa yey burburin Soomaaliya burburtay yey burburin Soomaaliland baa burburtay yey burburin aan lahaa oo aan Jabuutiyankood aan u dhaqaaleynayay asaguna burburka daarood buu ka shaqeynayaa laakiin booyadii booyadii maxay ka qaadin waa booyad maran odaga xunka ay caloosha weyn leh waa booyad maran nacaybka daaroodkana waa wuxuu la daacay gabadhiisoo nin qabana waa kininka ku siiyey laakiin waxaa idin sheegaya mucaaradka reer Jabuuti waa idin garab taagnaa booyadaas kharaawday inaa iska tuurtaan baan idin kula taagnahay reer Balbalow shala markaan idin maagayay anaa idin ka gardarnaa dowladnimaa idin qaba inaad haysataan laakiin odagaas caloosha weyn leh ya inta qaataan iska tuura mucaaradkiinaana raacsanayo saacadda laga bilaabo idinkaan idin helinaya marka dadkiisi buu cunay markaasuu anagana annagana noo taqaana noo soo dhigta awaraabow dadkaagi baad waraabow cuntay annaga haddana noo soo dhigatay soo maaha inaad isku daydid qof kasta oo daarooda
انت سؤالك ابغاك اقول الله يرحمك يا ابوي يدها درتيس قد يدها قرنك كوميونتي قبيل كله ما اهان دادك اسكو دجينيسيد وا كوميونتي وا بريغات روسو وا مافيا اس اروستي انغو سو وحانو نهي اسكو هويه اي اسكو ابي ما فهمتي اسكو هويه اي اسكو ابا نهي دارود هدان نهينا وحان رادينايا ان اسكو فرك دغو دقنك كي اهنا ان لا هادلنو هادل هدو ديدنا ان رنت برنو وانا مع مليون معلومهان تيك توك تيك توك كشنا أدبان متقنعت والله ومرشدن ومرشدن حويان عبار بن صوب عشاريو يوتيوب ندوا يوتيوب كيجي تيك توك كيجنا والله يا هاي كسر دوا هذا ما راح يقعدن أنا إذا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.